barnaamijyada caynkan oo kale ah in aan aniga laftaydu ka ahaada daadiye hees alaylehe aad iyo aad u qiimo badan ayaa ay raaliya iyo yaxya cabdulqaadir ku wada luuqeeyeen. Raaliya, sanad wanaagsan. Sanad wacan wanaagsan wuuna. Heeska erayadiisa iyo laxankiisa iyo tumistiisa ciddii lahayd? Erayada iyo laxanka waxaa iska leh abwaankeena dhaqanka qumana Muuse Cabdille. ما شاء الله. ميزي كان خدير محمد بس ليس باتومي. ما شاء الله.
bal ka warar raaliyo markii aad isku soo sharaxaysay in aad barnaamijkii lagu xulay fanaaniinta aad ka qayb qaadato iyo markii heeskii nadiifa xaji baa lagu xasuusta markii lagu arko heeskaasi oo si fiican aad ugu luuqaysay laakiin aad isku dhacdeen kuwa kale oo iyaguna aad adag oo halkaasi aad ku soo badhigtay bal ka waran habeenkaasi maxaa xasuusataa iyo ka soo qayb galkaagii wallahi faadumo way horta habeenka xasuus dheer baahay ma ilaaway nolosheeda ani wax isku dhacnayd walaashay asma kolka iyadii guushu raacday kolkii dambe waan hambaliyay alxamdulillah kolkii dambe jaartani miday kooxdeena hal door baan kamid noqday raali ka waran kooxda hal door ma kaga faa'iideysatay barashada dhaqanka ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka jilista riwaayadaha inaad matali karto fan uun ahaan maahane heesa ahaan uun maahane maxaad ka faa'iideysataa la oran karaa muddadaa shanta sano ah oo aad ka mid ka tahay horta hoona faadumo wax badan baan ka faa'iideystay horta dhaqanka kolka hore ma garanayn imanka waan bartay macalinkeenana baray ha waxaan jeli karaa oo waan samayn karaa dhinaca askarnimadana waan ka faa'iideystay xoog wax badan baa ii biiray oon kolkii hore aan garanayn marka ciidan baan halleedayba ha wax kasta waan ka jawaabaya waa ku abaleynaya aad baa u mahadsantiin waa tahay markana cumar